waayo yaalka kulaba oo ma galba lagu tilmaama gabadh aad dhar leedahay dadku ma xishoodaan soo wax yaa xisbiga kale ayaa akhwa ruuxa aad tifara oo kaal saxiqada ee wala horta dagaal wiil kuma dhashay wiil baa ku dhinta ee raggan madaxda iska dhigaya abdulla gaasiyo musabbiix waxaan u sheegayaa horta Soomaaliya xaqeeda ku taagan tahay oo meel diyaarada lagu rusheeyey oo si xun loo laayay marka xaqiiqada hadana ku hadalay waxay ku taageen xaqa wuxuu ahaa alxaaq marka dowladdan aad ku darsatay oo walaalaha ayaa diyaarada ku quuraan oo diyaarada kugu rusheeyaan oo miina ku xidhaan oo dadkaaga xasuuqaan oo dadkaa dilaayaan xumaatadaada way sii xumaanaysaa caloosha ku bukoonaysaa laakiin shacabku waa walaalo sida shacabka Jabuuti sida shacabka NFD sida shacabka Ogaadeniya kilka shabaab waxaan sheegay Cabdiwali Cali Gaas Master Cilaaj xuduud barti ahayd bay noqonaysaa waana qasab canni Soomaaliland waxaa ka codsanaya dadka markay soo socdaan ee u soo socdaan Soomaaliland ee tikuraq iyo dhulka la jago xuduudda waynad fiisan ugu dhufataan siday sharafta tahay reer Puntland waxaan u sheegaya walaalahay inaad lacagta kugu dhaan walaalo $30 ee maalinta fiisada inaad kugu dhaan cidina cid ma qasbi karto cidina cid ma rabto cidina cid ma doonayso mijarteen iyo waxa walaalaaba iyo mijarteen iyo buursangeli baa walaalaa araguba erur samaalaaba oo hawiyey la dhashay ninka hawiye la yidhaahdo iyo ninka dir la yidhaahdo ismay balaar dhiiggeygi weeyaan marka haddii taa lagu xisaabtamayo anigana xamar ana iska leh xamartaad ka hadlaysaan ismay laabtoon tumaya weliba naga war jeclaa maanahay oo dira oo irsa maalaa xamar ana iska leh haddaan aado farmaajo xamar ana iska leh ma xukumaysid caqligaas baan xumayn caqli xumaan u haystaa marka waxa weeye iminka wadalkan degan waxa degan cumar maxamuud ayse maxamuud ismaan maxamuud jirteen qaala ka degan ma jiro waana dad shicib ah waana dad fiican soo baraway baateen waana la soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed waa walaalo laakiin qof walba wuxuu tubanayo miiska la soo fadhiisto Soomaaliya waxaa ka tabaynaa anagu hadana Soomaaliland siyaad baran ugu sameeyay haddii la leedahay yacni dowladdii hore jinkii horaa sameeyay maaha farmaaja waa imkaan naga siyaad baran oo ah farmaaja waa naga ka dhadhameynaa siyaad bare waxyaaluhu ku socdo hub ku soo dirayo utilaha la dagaalamo waxaaba fiican ninka leedo wayna diyaar haddaad dirtid aad diyaar dirtid buu yidhi khayr leh oo ku yidhi ninka leedo farmaaja haddaad diyaar dirtid hubba buu yidhi Puntland anayna hargeysa u diray ugu waa runtiisa khayra waan isla dhalanaa waa nin irir samaala ah waxaana jeclaan lahaa gebigii sameeyo ninka ka fajiyo oo isagu madaxweyne ka noqdo deesaha labadooda madaxweynaan ugu haysanaa haddana Soomaaliland khayr la haysanaa maba haysanaa farmaajo bachaad farmaajo baqaaq bachaad bachaad oo yagir isba waxaana soo sheegay halkan sheekhu walaalo Puntland walaalahayo Cabdiwali Cali Gaas way ka dhamaatay niyo cilaaj baa u baahantay kaale hargeysa lagu gudaweeyey dawo baa haystay waxba ay daweynaan lahayn Puntland oo cilaaj fiican leh kaale niyo lagu gudaweeyey halkan dawo u baahantay dhalinyarada rabta inay liisa caruura yaryar Soomaaliland dagaal ma rabto dagaal ma rabo ma soo qaado xuduuddeedu ma rabto ma soo bixi xuduuddu si rabaa laakiin labadiinaba وسبح اتصل يا دير هذه الورشي هذا ما حاطر سنه صار نطن سياد برهاب يقول لا يا باتري ما اذكر حتى بدك هي الشيء انا والسلام عليكم عندنا درس في عروس حلو في السنه اللي بينا تو شيء كويس صعب لا بد ان في سنه قاعده تذكر قرح بعض السلام عليكم